السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هناك سن داو ديال ملك صديق داو نيسان كسولو هذا مركلة إي مقال كلا جنال كان واحد أغا براتين إنا يدنكو قسو قد بيه مقالة واحتر لها دي نقول هاد خرمارين تنفتا إن أقالها سيد العقل قصة ميو تكنولوجيا دي سيد لوغا فائدي سنكرة إيو كوا كلاو بادان أو برشد إنا واحتر ولا يان كسو قد بيه إن كليب كان ما أنتو حان كسو قادن دونا مشكلة ده أما اللي باتوا ينكي أنت بدهم بلشة إنه قصور نكون نقضي إن إسلام كان آدم وديد إن أنت هذا بدن عن سؤال له هين إن قف قصت بينه آدم وحقولي هاي عقب هذا نور الشهر تاجن إن عقب هذا كهر تاجن هذا في هذا يهيم الله ده نور الشكل إيه هاي كواسي أو وحي على مرة مرة بدن وسكت ديا لكن وحلم وهاي وسكت ديا إنه حليه وسكت ديا إنه كجذبه buuro waweyn horyaalo taasina waa caadi maxay yeelan nolosha sideedaba waxay ka sameysan tahay caqabado dunida aad arkaysan waxay nolosha keenay waa imtixaan imtixaanka markaad maraysid dadka waxay u kala baxaan laba qayb qayb argagaxdo ee wixii ay taqaan hilmaanto ee wax cusub xusuusan weeso ee imtixaankii uu ku noqdo wax culus oo adag ee ka gudbi kari waayo oo imtixaanka ku dhaco iyo qaar أنت أي وحنا أفكران أنت حنك أفكران استجية إسلام كانوا وحي أي جرنا يين مسكح ذا سوا حاضري وحي جرنا دبوا حسوسته أنت حنك كجوابه أي كقولسته أما ما الفي عنك جاير هذي حتى أي كقولس ما في عنك يعني هذي مركا عتبوا أكتر نورش قدام واسدة نورش قدام بوا أنت حن أباهن إن لا فير صدو مركا أنت حنك إلا مراعي وهاي هذي الصبح أتساق عدو إلا ما هبينك أتكسي حنيسي واحد حاليني سيدوا عقبضو نولوشا أه أما كو أديك كوكو سابسان هنقدان أما كو أديك بنانك هذا كاقي إمانا هنقدان إن وحانا مركز مهم أه قفك إنو أديار قروب إن عقبضها سي أيهن انتحانك نولوشا تاسي أو أباهن إن سيدقن انتحانك سي أد أديار قروب إيه أد مرول بأقفو جيقناتي إنو كوكو سوصعد انتحان هدي انتحانك روكو دافي intaxaan kan labaad sidaad uga gudbilaheedna aad u diyaar garowdo in marka la yahay marka dhamaanteen caqabadaha haysto tusaalo kale qof walba subax markuu soo kaco wuxuu doonayaa inuu nolol cusub sameesto inuu nolol qurux badan sameesto haddii dhaqaale noqoto inuu dhaqaale fiican sameeyo haddii uu doonayo inuu caafimaad helo caafimaad fiican inuu ku dadaalo haddii uu doonayo inuu meel u safro inuu safar qaato safarkii aado haddii uu doonayo inuu wax barto waxbarashada inuu heerka gaaro oo maanta wax badan diyaariyo aan hadduu qofka ilmo korinaayo ama hooyo ilmo korinaysa ay taa waxay doonaysaa in ilmaheeda si fiican ugu barbaariso noloshooda maanta ay ka qayb qaadato magaraysa macnaha howlahaasi faraha badan ee qof walba subax markuu waaga bariya uu xalinaayo ee loo dhiibo inuu xaliyo taasi oo jirto marka dadka aqbadahaasi joogtada ay hortaagan ay xalinaayaan baa haddana dadka waxaa la isku dhaafay qaarna waxyaalaha ay xalinaayaan ama nolosha hadafyada nolosha ay kaleeyihiin riyooyinka ay leeyihiin hamiga qofka uu leeyahay qamiga qofka u leeyahay inuu kamira dhaliyo oo riyooyinkiisa uu rumeeyo qofna waxaa ku adkaato inuu riyooyinkaasi rumeeyo ee uu kamira dhaliyo hadafkiisa waqti dheer inay ku qaato ama inayba u suurta geli weyso oo qofka maalin kasta wax cusub u bilaabo oo ku fashilmo haddana maalinta kale wax cusub bilaabo haddana ku fashilmo sanad kadib wax cusub bilaabo ku fashilmo sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka aad aragtid in waxyaabaha aad doonaysid ama hadafkaadii ama yoolasha nolosha aad ka leed ay ku hirgeli waayeen caqabadaha ku hortaagan sidii aad ku xalin lahayd mar walba inaad u diyaar garowdo waa muhiim haddaba marka waxaan rabaa caqabadahaasi siyaabaha lagu wajahaa qaab psychologically ahaan inaan maanta aan idin kula wadaago kilibkaani tusaale hadaan ku siiyo waxaad arkaysaa waxyaalahan aad doonaysid oo dhan waxa ka hortaagan waxaad ogaataa waa laba shay kale laba shay oo isaga ka qaldan baa ka hortaagan waxyaalahan dhan ay aad rabtid isu geegey waxay doontaba noqotay nolosha waxaad ka rabtid labada arrimood waxa ka hortaagan waxa weeyaan mid waa gudahaada adiga gudahaada midna waa adiga banaankaada labada caqabadood ee ah midna adiga gudahaada ah midna adiga banaankaada ah haddii aad barato sida caqabadahaasi loo xaliyo waxaa fududaanayso هدف كاستا اما هيملا كاستو اد لهدا ان تقوليسد لكن مركا ادن فهمين عقبدها غدها هذا اه يكو بنانك هذا اه
inaad kala saartid oo aad mid walba meesheeda ku xallisid markaadan fahmin waa marka ugu adag ee caqabadaha nolosha aad wajahdid marka ugu adag ee mushkiladaha badan ee ka hor imaadaan ee fashilad badan ee ka hor imaadaan ee nolosha aad ku guul dareysatid ee guurka uu ka fashilmo ee awlada aad korin lahayd aad ku guuleysan waysid ee ganacsiga aad sameeyneysid aad ku guuleysan waysid ee waxbarashada aad wada aad ku guuleysan waysid dhamaan waxyaalahaasi waxa u sabab ah waxa isaga ka qaldan caqabadii banaankaada ahayd iyo caqabadii gudahaada qofka markuu barto marka sida loo falanqeeyo ee loo xalliyo ee loo kala saaro labada caqabadood mid kastana dariiqeeda loo maro nolosha way fududaataa weliba sahal bay noqotaa waana psychologically markay noqoto islaamikali markay noqoto labadaba diinteena marka islaamikali noqoto qofka bini aadamka marka ugu horeysa diinteena dabcan waxaad ka baranaysaa in qofka marka ugu horeysa iimaankiisa gudihiisa uu xalliyo oo uu noqdo qof iimaan leh ee ilaahay ku kalsoon ee amuurihiisa ilaahay u daayo waxyaalaha waaweynka ama wixii isaga uusan qaban karin uu yiraahdo ilaahay baa ila xallina ilaahay baan u daynayaa isagana wixii karaankiisa isku dayo diiniyan markay noqoto psychologically markay noqoto iyadana waxay tilmaamaysaa in qofka marka ugu horeysa waxa ugu hore uu xalliyo inay noqoto gudihiisa waxa la yiraahdo sida emotionkiisa oo ah qiirooyinka jirka ama maskaxda kasoo foofa ee soo baxay dareemaha jirka ah iyo waxyaalaha ficilada ah ee banaanka kaaga imaanaya dhacdooyinka inaad xalisid psychological markay noqoto haddaba marka sidee baan ku kala ogaan karaa haddii maanta aan ahay qof cusub ee weligeyba aan ogeyn aniga gudahaygana in gooni loo xaliyo banaanka mushkuladan in gooni loo xaliyo marka ugu horeysa horta adiga waxaad ogaataa inaad yeelatid number one self awareness mar walba waan ka hadlaa hadaad aragtaa self awareness markaad yeelatid waxaad ka warqabaysaa gudahaada waxa jirta maahmaha oranaysa wax macnaha gudahaada reflectionka ama gudahaada kasoo baxa waa waxa banaanka aad ka aragto haddii aad aragtaan maanta in dhalinyaradeena ay leeyihiin dhaqaale ma haysano shaqo ma haysano lacag ma haysano wadan fiican ma haysano nabad ma haysano isbedel ma samaysan karno meel ilma dhalinyaradan ay tahriibayaan ay carareen wadanka laga carareen hadaad aragtid waxyaalahaas dadka isheegaya markaad dhageysatid waa waxyaalaha banaankooda bamisa banaanka waxa ka dhacay bay sheegayaan laakiin wixii gudahooda ma ogo waxaad ogaataase waxyaalahaani caqabadaha ah ee negatifka ah ee faraha badan ee maxay ahayd ah dadka ay sheegeen cabashada ah waa wax gudaha ka imaado marka hore markaa kadib ayay banaanka u gudbaan soo marka qofka gudihiisa waxa kasoo baxa waa waxa adduunkiisa banaanka soo marka laba adduunaad jirto adduunkaada gudaha iyo adduunkaada banaanka adduunkaada gudaha waa maxay adduunkaada gudaha waxa weeyaan sida adiga aad wax u dareento sida adiga aad wax u fahanto sida aad adiga wax u aragto sida adiga aad wax u qiimeyso sida adiga aad wax u qaabiso sida adiga aad wax u soo saarto sida adiga aad u hadasho macnaha waa adduun dhan oo gudaha ah adduunkaada gudaha la yiraahdaa sidoo kale adduunkaada banaanka waxa weeyaan waxyaabaha dadka kale kaaga imaanaya waxyaabaha dhacdooyinka nolosha kaaga imaanaya waxyaabaha aad la kulanto ee daily aad arkaysid ama dad ha sameeyaan ama qadar kale ha ku timaado ama aad arkaysid ee dhacayo tusaale kale gurigaada haddaad joogtid waxaad arkaysaa ilmahaada haddaa aad eegtid waxbay tuurayaan guriga hadda maanta nin aad hagaajisa ayay kala tuurayaan alaabtii bay kala tuurayaan waxbay ku ciyaarayaan waxbay kala rugayaan taasi waa banaankaada marka laakiin adiga waad aragtaa waad daawanaysaa markastana waxaad doonaysaa waxaa banaankaada ka dhacay inaad wax ka qabatid inaad ilmahaada xadidid inaad noloshii maxay ahayd wixii aad ka joojisid in wixii qaldamaya aad soo celisid in digsiga dabka saaran karay aad ka warhaysid in maxay ahayd videoga youtubekaasi ama maxay ahayd tvgaasi aad ilaaliso daawatid filimkaa socda inaad daawatid dhammaan waxyaalahaas waa banaankaada marka markaad kala baratid your inner wall iyo your outer wall iyo adduunkaada gudaha markaad adduunkaada banaanka iyo adduunkaada gudaha markaad kala baratid xal badan ayaad helaysaa sidoo kale waxaad ogaanaysaa waxyaalahaani banaankaada ka dhacay inaysan saameyn kugu yeelanin waayo sababtoo adduunkaada gudaha ayaa caafimaad ka dhigaysaa haddaad aragteen waxaa jirtay cadal aan kaga hadlaayo oo aan soo duuban kaga hadlaayo dadka isdiloo kale ama dadka marka dadka dhibaatooyinka ay ku dhacaan sida census overloadka ay ku dhacaan ama qofka depressionka uu ku dhaco isku day xitaa inay isdilo cadal baan ka duuba hadaad aragtay waxaa keenaya qofka inuu census overloadkaas uu ku dhaco qofka dareemihiisii
أي بحسماني عبرمان إن قفك إنه جد أهان عبرمه مسكح ذي أي حنونته مدح حنونه إن هلاها هراء مدح فرونتال كلا له أي حنونته فرونتال كلا أي حنونته إن مسكح ذي ده قبته ضم بيكو حنونته بجيه أي كوب بحسمان إن هذا الكذب ستيك إن وحيلها بناك كذا عاي أذى أي كذبان إن هذا لذا ضتك أي كوساميان إن هدي أقول درسته مركب أدرنتي محي نيجب أدرنتي هدي أد ما قشدو حلوص وشجع إن نحدد إن وحيلها ضتك أي كشكينا أما فيلم ما كذبت إن عبستي وحيلها صدق إن وحكينا جوده هذه إن وولك هذه أيان دجنن إن نبض إيسن كجري تاسو روح دادي iyo boodigan adiga aad tahay isku dhacsan isla markaana waxa dhacay waxa la yiraahdo civil war dagaal sokey ayaa gudahaada ka jiro mar walba ee dagaalka sokey uu gudahaada ka jiro ee adiga aad isku dhacsan tahay emotionally ee iska hor imaanayaan waxa adiga ka soo burqanay iyo waxa dareemaysid iyo habka aad uga faalceynaysay isku dhacaan iska hor imaadaan gudahaadi marka xanuun baa ka jiro gudahaadi waxa ka jiro magan gali darro amni darro ka jirto waxa marka fudulaanaysa banaankaada wixii kaaga imaado dhan inay saameyn degdeg ugu yeeshtaa adiga inaad dadka saameyn ku yeelatid banaanka ah inaad xanaaq badan tahay inaad caaytan badan tahay inaad aflagaad badan tahay inaad dulqaad lahayn inaad cidna u samir karin inaad cidna dhageysan karin inaad cidna la munaashaqoon karin oo la hadli karin inaad xal raadin karin in dhaqaalaha aad sameynayso sheegis inaad sameyn karin businesska inaad bilaabi karin gurkaada inuu sa quruxsanaan karin nolosha dhan caqabado badan imaanays caqabadaha nolosha marka waxaa sabab u ah gudahaadi ayaa xanuunsan fahmiisa gudahaada ay mushkilad ka taaganta marka qofka gudahiisa ay mushkilad ka taaganta marka waxa weeyaan wax kasta ee banaankiisana way qarimayaan tusaale ahaan siinaya dadba mar walba bilaaba inay dhaqaale sameeyaan shaqo bilaabaan way ka tagaan shaqo kale bilaabaan way ka tagaan ganacsi bilaabaan way ku guul dareystaan ganacsi kale bilaabaan way ku guul dareystaan mid kale bilaabaan way ku guul dareystaan sababta qofkaasi hami ayuu leeyahay riyo ayaa u muuqato hadaf ayuu leeyahay motivation banaanka ayaa dhageysatay youtube ka soo dhageysatay dad waxa ka hadlayaan maqashay laakiin waxa caqabada ku haysatay waxa weeyaan inaad wixii adiga gaartid ama aad sameysid ma ku suurta galays waay sababtoo ah gudahaadi bay waxay ka taagan tahay mushkilad gudahaadi baa waxay ka taagan tahay culad marka ina woolkaadi ma degan gudahaadi ma degan sida marka banaankaadi ku hagaagay lagama yaabo inaad dhaqaale sameysid lagama yaabo inaad ganacsiga aad ku fikirayso ku hargalo ilaa ma gudahaada marka aad ka shaqeyso caqabadaha marka ugu badan ee reflectionka gudahaada ka soo baxaya ayaa waqto mar hadii reflectionka gudahaada ka soo baxay cid kasta uu saameynay ma jirto cid kula dhiil gareyn karto dhaqaale kula sameyn karto cidna business lama business ka ganacsiga lagu sheegay sidiisaba ama nolosha lagu sheegay waa dhiil xaaskaada hadii aad nin tahay waa dhiil la geli kartid xaaskaada qaladaad haduu dhacay waa inaad saxi kartid gabadha sidoo kale ninkeeda waa inaad dhiil la geli kartaa hadii qaladaad uu ka dhacay waa inaad saxi kartaa nolosheeda waa inay ogtahay waa inay tahay qof diya maxay ahayd markasta xaadir ah ee isla jooga ee wuxuu sameynay og ee hoos u qabanay la joogo hadii marka gudahaadi problem ka jiro ma suurta galiso fahmisa banaankaada waa joogtaa laakiin waad maqantaa banaanka wixii kaaga imaanay way ku dhibaayaan dadka kale hadalladooda way ku dhibaayaan dadka kale wixii kaaga yimaada ficiladooda way ku dhibaayaan nabad lagama yaabo marka inaad heshid horumarna lagama yaabo inaad gaartid maxaa la yidhaahdaa uuradan gudahaada ku shidan ama dagaalkan gudahaada ka socda ama mushkiladan gudahaada ka taagan ilaa ma aad xalisid tan banaanka waxba kama qaban karto maadaama aan ogaanay mushkilada ugu weyn in labada ay tahay gudaheena marka isla markaana banaanka aan gudbin doono in waxaad maqashaan dadka influence wax la dhahay jiro saameynta dadka qofka wuxuu saameyn ku yeeshaa dadka kale gudihiisa ayuu saameyn ku yeeshaa hadaa aragteen qof mar walba wax fiican soo gudbiyo mar walba wax fiican laga faa'iido mar walba wax wanaagsan aad ka helaysid marka qofkaas aad dhegaysato qofkaasi uu ku yahay qof role model ah qofkaasi qof aad ku daysan kartid qofkaasi gudihiisa ayaa nabad ah waxa uu soo gudbinayna waa wax waxtar leh qof hadaad aragtid marka soo aad naceyso wax balaayo ka sheekeynaa mushkilad ka sheekeynaa dhibaato ka sheekeynaa wax un maanta dhan caqabadaana hortaagan uu ku leh qofkaasi cidna ma rabto sababto maxay gudihiisa ayay ka soo baxayaan gudihiisa nabad ka jiro marka haddii aad doonaysa inaad gudahaada nabad ka dhigtid oo aad guuleysatid oo nolosha aad ku guuleysatid hadday guur noqon lahayd hadday shaqo noqon lahayd hadday waxbarasho noqon lahayd hadday horumar kale ay noqon lahayd nooce doontoba ha noqoto haddii dhaqaale ay noqon lahayd haddaad rabtid inaad ku guuleysatid marka nolosha aada number one marka ugu horeyso
وإنا غيستا حلقة كواد وبوقي قلن حيالي وحيالها أن أديك لدها لعيسو قده هذا وحالاقي يابا وحيران تادكو بصو بيرمئة باي أدي أتكسو ببارتين أتكقادي أتكقادي مسكح هذا مركا وحاسي أي لدها لعيسو وعارنا مركا مسكح هذا مر والبو إنا نكرنا ذي في النوحي هوري وحي عصب أنكو شبنا مسكح ذينا وقصنا له آد وفربضا قصنا ذا هاسي وحلوكو كيدي بنانكا لوغو شبا أي هايستا كواس أيين كل أخاقدا دارين هان أي قدها أي كوكي عيسا مركا دارين ماها أي نقط قصنا ذا هاسي مركا إنا ندين في سيد ووحي هورا وسقدا أتكسارت وحي عصب أتكو شبتد أيان ربنا بوغي قلن قادو مر والبو أو آد واحد دارينتو دارين ماها كوكو صور دعا حاناق هنقدو عبسي هنقطو أتكيس الآن هنقطو إسنيبت هنقطو نيتجب هنقطو فشل هنقطو قول در هنقطو درين كستو إي آد درينتي إي إيموشن أح إي كودي باي بوغ إي قلن قادو عنوان وصمي عنوان وصمي درين كاسي أول حاتي لهذا نحويها درين كانا نيجي دي باي حانو كي مادا حانتك الدريم قورمان بلابي قر markaad boog ee qalinka qaadatid ee ciwaanad u sameysid ee goorta dareentay imeesh kaaga imaada aad qortid maskaxda waxay sii deyneysa dheecaan kale yiraahdo dopamine dheecaan markay sii deeso jirki heeganka galay ee difaaca ku jiray wax banaanka kaga imaada iska difaacay oo isdibcinaya oo furfurmaya waxa galeysa fariin nabadeed jirkaada caafimaad ayaa ka imaanay bulshada qasifican ay dura dhaqmaysa wajigaada oo furfurmaya waxa ka soo baxay noqonaya wax wax tar leh نمبر 1 قفك مرك غديهيس نبات كدعدو امتحان كاستا اي دونيدو كا غودبي كارا و ماري كارا نمبر 2 waxaa laga raba mar walba ee aad dareemahaada la hadlaysid inaad akhbashid dhacdooyinka dhacay akhbal dhacdooyinka dhacay ha inkirin waxa tirahada waxa si way dhaceen waan dareemayaa dadka hadaladooda way i dhibaayaan dadka waxay banaanka dhacdooyinka banaanka way i dhibaayaan waxba iga iimaanay xanaaqayga wuu badan yahay marka waxas arkaa waan ka xanaaqaa أقبل مركا مركا أقبشيد واحد راه ذاك الدب ما أنت لقى بلابا واحد بنانك أيجى إيمانا لن كم ما دريمي علشان وان دريمي لكن لمسي في الجلا درين عام خدي لا إعايو خدي لا إي أمانو خدي لبات لا إي جيستو مر والبا أنا جا جوده هيجا أيا نبض كل حرادين أيا سئس العلاد نبض أنا جا نبض إيجا جبت علاد إيجا دعين لكن واحد بنانك أيجى ما سامني قومي يلا نيا هذا قف صور ودمعه إنه كوحية اللي كل بعته دبعة ودسك الدفاع إذا قف كاسي لكن مركز الدفاع عسول لما هوش لما تكذب مسكح هذا ذيب وجنقه عوان وصماء وحس ذا ودعين كذب أخبل إنه وحيد عين وأخبلات مركز وجوه رئيسه إيه القرطي عوان دوس ميس مركز لبعته وين هذا أخبشة أخبلات أيا أنت أنا بدنا جمع ما أخبل نقل بعته إنك وحاله نود عين وإنكرنا هإنكرن أخبل مركز أخبشي واحد مرول برهادي سحل كوجود محيه قر طبعاً إلا لباتن إلا كنتن حل قر أنت أي نقدانا حلول أما حل أدو تقاند أدو هيسد برامج كان كهستو سمي